maanta waa dad dami loo haystaa. Gabadhan waxay leedahay sheekh, waxaa dadka ku waanisan wadadadiinu inaan ilmaha Yurub iyo Ameerika kala qaxno annagoo ka baxsanayna jenderka, mataqaana jender oo waxaan nahay nagna ahayn marka socda way fasiraan, laakiin dad ma fahamsanayn annagoo jenderka iyo lagaxumayaasha kala cararayna qadinsiinta inaan ilmihii la cararno. Laakiin waxay leedahay Soomaali ka bilaabata hadda oo baarlamaanka gudoonkiisa qaar ka mid ah ku dhawaaqay ayuu kitaabka Alla u deliishay say sheegeen. Laba un kala qaadaya, midda koowaad waadood inay dhahaan qaxa carara baxsada ilmiina gaalada kala taga daymayno weliba ku celinayna, waana shaqada nada. Haddaad fahamsantihiinna waxa waddankan ka jira, UK ha ahaato, Yurub kale ha ahaato, anaga wali Maraykankana la kaga soo waariday. UK wax ma qabi jirin, Maraykankana la kaga soo waariday waa wax hadda fara ka bax ah. Dadkii Yurub iyo Amerika ku fashilmay qaar ka mid ah laabtay, Soomaaliyay tageen, shaqooyin khatar ay ka heleen. Anigu waaban soo jeediyey diyaas barada ayaa jaga loo dhiibay. Ma haddaan dib ugu laabto arrinta ku saabsan wadaaddadu inay ku waaniyaan dadka xaqa xaano oo ku celinayna, diin bayna naga tahay. Ilmihiina meel alle rasuul lagu baraya geysta, ilmihiina meel jandar iyo shaydaan qalis lagala cararaya geysta. Arrinta Soomaaliya ka dhacday waan maqlayay. Gabadha haysa kitaabka Alla ugu nacaysaa miya. Hadda ka hor nin baa wuxuu guursaday, laba gabdhood wada dhalatay. Markaas waxa lagu yiri warinkaan qabe waxa diintu ma qabtee, sheekhna waa sheeganaysaa sufi qaraabada yuu ahaa, laba gabdhood siyaar loo siiyay oo dhalatay. Anu ninkii arkay baa arkay. Kadibna wuxuu yiri waadnan gaarine kitaabka Alla ku taalla iyo waan idinkaan aqoon biyo. Markaas su-aal baa isweydiiyey, waxaan dhahaa abbay haddii la weydiin lahaa gabadhaas qaldhiira waxaan xagee kitaabka kaga yaallaan, ma waxay dhihi lahayd waadnan gaarin. Arrintaas arrin Soomaaliya ka shaqaynaysa maaha, weliba waalidkaas hooyadaas waxaan qalbi ugu dejinayaa shan shay Soomaaliya waa ka xaaraan mana ka dhacayso insha allahu tacaala. Horena ugama dhicinay, hore hadday wadhacay qaarkood haa, laakiin hadda mawnuuc weeyaan. Kow, intaa gabar rasuulo la soo qaato iyadoo surwaal qaawan wadata, dariiq lama lumayso. Surwaal saa lagu akhsiinayso, dariiq ma la marayso. Dowladda ka qabanaya maya shacabka dhex ku dilaya, diinta shacabka mas-uul ka ah. Dowladda kasta kow inay gabar madax bannaani magaalada ku dhex lugaysana mamnuuc, oo xijaabka tuuratay oo be booliska ma joojinaya maya shacabka ciyaalka tuuriyeenaya ma noolaanayso. Lama magaysa in qof dariiqa soo istaada shiici baan ahay, inuu qarsado maahane suuragal maaha, shacabka dhex u dilay. Midda afaraad, diinta islaamka ah in qof inuu sheekto ama gaalnimo sheekto ama faafiyana mamnuuc, shacabka dhex u dilay. Ugu dambayn, qaniiseen iyo lagaroona haba sheeginba, horaa looga quusto. Dhaqankay ceeb ku tahay, afkeenaan soo qabanin, kitaabkeenaan ogolayn, laakiin dad baa noo soo maldahaya maray soo hurinayaan. Maria soo hubinaya gender baa la dhahaa, xeerka qoyska la dhahaa, kufsiga la dagaalamaya, ayaga xayeysiinaya kufsigii iyo qarisnimadii iyo fisqigii. Inkastoo aan maqlay dadka qaarkood oo waxaan ku hadaaqayaay waxa meesha ku qoran maba yaqaanaanba, oo maxaa geliyey dad badan way xaqiijinayaan qarash baa meesha galay, oo inaysan aqoon dariil waxa kuugu ah kitaabka Alla uma saariyeen. Lambar labo, buugga ma arkeen anigu, waan akhriyo anigu akhri waayo. Af Soomaali wada jajaban oo aad moodid inay qoreen wax hadda af Soomaaliga barto hadaq baradaha kuba ka buuxa. Ma arkeen mararka qaarkood meelahan London iyo la wareejinaya buugta kiristaanku ee Soomaali soo qoraan, ciisa yiri kaasa jiisas yiri kaasa ilahay dhahay kaasa xuyooday oo dembi dhaafay, wax aan meel loo raaca ahayn, waxaa meel loo raaca tabtiiba u qoraya hal qodob oo la qabsado ma ahan.
هدي اخرين لهيدنا انا واهو با ورا وضو داريا هدي اخرين لهيد او اي فهم لهيدنا واحد ما هذا شيء نصيب ضر كو حرف ديال الله يا بر هذا يقدون بينوت اساس سيرنا ولا قر كو قرر وين ماركي والناس كوري تشيه وعدنا دقن كالصومالي ده حشميني وحشوت حشميني كتاب كعلى الدفاع الغبير مرتي انت بلاي صورة دوا لي كتاب كيو دري كتاب كيو دري ده ان ده اذكر وحن قولي ارنا مغلينا ارن تاس وارن اجندة خدم بيو ضد انا حقيقي شنو يعني انقرش برا نقبح شيء هاي اذاها صوماليا جوجا قرش بيت بحيان قد نرسي بحشان وحين أديبان وحي فلوم وايين تدفلون كره آه تدفلون كره وأسلي وبين حتى أو بغرته إن جي أو يحار سمرت حتى مرحا رأس مر يا الله نصيب ضر لكن وحن آد وحن بريئين يا مودي إيو محمد مرسل إلهي حفظه سبحانه وتعالى سيه الفهو قادين بارغمان كان نوري أولي اللي بدو سقير الواحد ليه وولي أي عايان كو كانوا دهن وحاس مرضى من هالسوعر لنا هذا قدام الحين ما بدأ يسبق قطبات هالسلام هذا قدام هي ما بقى يسعر قطع ملايين يعني. كو هاد شو جاي قيرة دي كو هرم الله حمية وهاي أخيرا ما أرجع نيا هاي أفضل يعني هسوي يعني هذا هو هذا عجيب سواب كذا أيه سوينا إن شاء الله لكن وحان رجينيا ina wax haas iyo wax la mid ah Soomaaliya ka hirgelin horna ugu hirgelin haddan ka hirgeli doona insha Allah taala kitab kale idan ka subaru leenahay in taabada difaaca jira horna difaaca jira marka in noo soo dhawaan badal yadan oo dhahan waxaan ka hortagayna adeela kore kufsiga kufsigi oo marada soo huyaan loo keenay oo la qanisna la socoto دين الله لا صعته خيرون الدمان لا صعته ها كلا بربر يقول لا لا صع بوجا واحد كقرن انت لا صعب انك اويا انت لا قرن يا كوي لكن رمضان باخريان حتى كون الديان هذا ليه الديان ديان روعه ان شاء الله تعالى مركب خويا يا ابو واحد لا قلبي يدك سوء المين على قحه واحد خلق يعني ان شاء الله.